waxaanu ka hambabaxnay magaalada gaalkacay ee xarunta gobolka mudug ani iyo koox wariyaala safarka waxaan ugu hambabaxaynaa tuulada samansamdho oo qiyaastii gaalkacay u jirta 40 kilomitir. Goor duura ayaan tagnay tuulada samansamdho annagoo ujeedka safarkaygu yahay tabinta sheekada Jabiil oo ah 18 sano jir hindisay samaynta diyaarada ka samaysan karaatoon isagoo docda kala dabaysha ka dhalinaya koronto dadka deegaanku ay ku ammaaneen balse waayey taageero shacab iyo mid madaxba. Jabriil Cabdirasaaq wuxuu qolkiisa ka dhex samaystay xarun uu ku dhaliyo korontada, sidoo kalena uu ku farsameeyo diyaarado iyo TV-yo uu ka sameeyey karaatoon. Jabriil Cabdirasaaq wuxuu iga sheekeynayaa goorta isku arkay inuu diyaarad samayn karo. Wuxuuse sheegay inuu muddo badan ilaa yaraantiisii ku fikiray inuu injineer noqdo, soona saaro diyaarado, gawaari iyo wixii la mid ah, balse dhaqaalaha uu ciilay. Horta walaal, muddo badan ayaa waxaan farsamadan baranayay oo nafsadiidan ugu ambarayay, practice-na sameynayay muddo badan, ayaa dabcan soo bandhigo because of dadku waa kala dhaqaale badan yahay. Horta farsamadiida aragtiin sida ay u muuqato halkan oo aad u imaatay maanta aragtiinba, anigu muddo badan bay ugu qaatay inaan waxaan soo bandhigo farsamadaanaba. waxaan ugu qalabkan waxaan meelaha kasoo kale u rursaday, waxaan dad ii gadeen, laakiin garab xoog leh mise dhaqaale xoog leh oo lagu fangarayo oo wax sasaar fiican aan ku sameeyo weli qofna kama helin. Waayahay dabcan waxyaabaha hadda soo saartay aan ujeedo ama samaysay diyaarada kartoon ka samaysan ay isugu jira dhinaca korontada ka waran systemka oo kale tuulada. Horta koronto magaaladu ma lahayn markii hore hadda, laakiin anaa taleefanka u dabeeya, iftiinkana anaa nal shida banaan ku shida, dadkana waa kuma weyla xataa TV-gan qiyaastii habeenkii waan daaraa codadka wararka maalintii dhaca mise waxaase soo tabiya oo dhexdhiga kasoo dhex daaya TV-ga codkiisa. Waxaan yaraantaadii miyaa ku aaminaysay inaad samayso diyaaradaha noqoto? Kolley qof walba markuu yaryahay waxyaaba badan ba ku fikiraa, mise wax hadda kugu dhalatay wey? Maxamedo, horta muddo badan ayaan jeclaa inaan hankayga u ahaa inaan waxbarasho fiican helo si aan usoo saaro waxyaalo badan oo taya leh oo ka mid yihiin diyaaraduhu, TV-yadu, satelliitada, farsamooyinka elektrogodan mise farsamada elektroonika hadii la dhaho. Walaakiin wax waxbarasho oon meel ku gaari karo weli ma helin. Ma jirtaa marka intii aad howlahan ku guda jirtay codka la soo xiriirtay hadday dhaqaale kugu yaboohayaan iyo haddii qalab ku siinayaan? Ma jirto qofna weligiisa ma igu garabsiin inaan micnaha dhaqaalaho helo oon farsamadan heerka gaaro. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa waa markii ugu horreysay oo warbaahin ku timaada saan jeclahay oo telefishinka laga daawado, maxaad u jeedinaysaa ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa maadaama nin dhalinyaro ah oo wax samayn kara ama dalka wax kusoo kordhin karaad? Waxaan dhahayaa dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkayga daawanaya, waxaan ahay wiil daayar oo farsamayaqaan ah, jecelna inuu waxbarasho dibadeed helo, waxbarasho jaamacadeed inaan helaan jeclahay oo dibadeed. Waxaan ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed daawan ee muuqaalkayga ciddii garab siin karta oo hankayga meesha rabi gaarsiin karta, fadlan waxaan ka codsan lahaa inay garab siiyaan. Xaawo waxay ka mid ahayd gabadh safarka nagu wehelinaysay, waxay Jabiil guddoonsiisay hadiyad ay ku dhiirigelinayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta telefishinka naga daawanaysa. Waxaan ka codsanayaa wiilka yarka oo hamiga sare leh oo maanta halkan ku soo booqanay inay hadafkiisa gaarsiiyaan, waxaan la qabtaan garab istaagaan. Walaal macan, hanayo jeen baan ku leeyahay hore u soco, meesha aad maanta taagan tahay inaad hore uga sii socotid. Oo maanta diyaaradahan aad soo saartay waa diyaarada macbila, aad soo saartay diyaarada lagu socdo, baan ku rajeynayaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ha eedamo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaanin. Wiilkaas yarka waa wiil yar oo da'yar ah, hankiisa iyo hadafkiisa meesha u leeyahayna la gaarsiiyo. Injineer Jabiil waa wiil da'yar 18 sano jir kuna nool tuulada samansamdho ee duleedka gaalkacyo. Wuxuu xilliga rajeynayaa inuu heer wanaagsan ka gaaro teknolojiyada. Maxamed Laki, Maraasan TV, Gaalkacyo.